Hakadawada dokumenti kasabsan mashruu uga daryal bulsho oo an dugle ulaada. Kaas oo isku kaaladan wazaaradda shaqadi arima bulshada, haeada saafda jildaran iyo haeada garaado. Meba lo kufuliyay, magaalada bay daba oo xarun kumil deran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meba ha bilaawday mashruu uga kowdi bili lihaad lamada kun ilabaatunki. Meba lanka taragala inti usa darari wujishay kowad ilaa sodon ikowda dezembar ee bilaha dararta. Meba wa mashruu ya biidi wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Finland. Xariyalka Boqtaalo oo ka yaala magaalada Baydhabo ayaa si gaar ah ilaan ku fuliyay mashruuc uga daryeel bulsho oo aan dhug la ulaada gaar ahaan kaamamka ADC lama wadajir afar iyo dulmadiid. Hataba injeedada mashruucu la kulahay ayaa ah dhowr arrimood. Tan koowaad, koronqaadow ku xeerka xirfadeed oo iyo waalidiinta ka daryeela kulan awlaadiyo, tarbiyeyowka awlaada, walbarashada awlaada, nafaqada awlaada, iyo waliba dhiniga helowka adeeg kasta oo caafimaad oo waalidiinta iyo awlaadiyo ah. Mahad Cabdiraxmaan Sheekh Maybu waa madaxa mashruuca Garaado bulsho oo aan dhug leh awlaada oo si wadajar ah ku wada shaqeeyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adda saafda jildaran, mashruuc ugu bilaawshay, qaababka ka bilaawday, iyo waliba sidii lahaa ku xulay 800 qoys oo baraka ciyaalka kumadka ee oo ku faa'iidaysatay. Intaas kuna ka shaqeeyeen mis goobo. Qaabaan hulani qaab una hulaani oo kula talani ama kula shaqeyni maamulka degmada iyo madax commissionka ee Koonfur Galbeed raadkan oo shaqeeya dulmadiid iyo wadajir for iyo ADC waliba sameynayeen gud oo ka saabsan kaam walba 9 qof mashruuca anti socda inoo kala shaqeeyay gud oo inoo kala shaqeeya mashruuca IDB level adinagata gudigaas oo ku koobanaya 9 qof kaamkiiba saxaa qof ka kulmay Ibrahim Miguel ee gudib atan wali sameynayeen team la erow champions oo dhalinyaro ama aqoon yahani kaamki degan mise site kaas degan oo yoon noo kala shaqeeyeen isla mashruucan CSSP gudiga soo dhalinyarta ku saabsan wasno aan wali haytay adeegyada badan ay IDPs ama kaamku una site kuna shaqan ka bahalayn in yoon noo aan noo ka shaqeeyaan shaqadaas intii aan bilaawno koor wali ba ka baasti building ban trinyar badan seeni yoona si hodhi madii gudiga hodhi dambe madii uu saaxiibka ilyaalka saafiski oo fadaan leenay noo dalbada adeeg gudiga uu leeyahay qobada hayna in qobada si gudigan oo good camp ko oo nanka tirgal saasa qof seminar seeni seminaradaas oo lanka tirgal in iyo ku hulan dadka halkaas uu taagid gareysan oo ay kaam walba 100 qof oo caregivers oo maamayaal maamuyinkaas oo ku faa'iideysay mashruucan oo bulshada shaqada CSSP gudiga waliba ka toobarnay in iyo hanin amaanin diiwaan geliyaan kaam walba 100 qof oo maamuyinka ay oo haysadan iyaal aan dhahay da'diyo 15 ilaa 20 sano oo meel bilaan walba hadan maamid haysato inuu saanin diiwaan geli madanin ku diiwaan geliyeen maamuyinka unina kanagani dad intrinki wala ku sameysani oo lugu markasa adeegyo madaas aan bilaawni mashruuca uu sii lama qaybado qayb waliba buu ahaan jaal sensitive kaasu qaybna waliba buu ahaan jaal grant wali lead gareysay hay-adan saafda jildaran qaybta oo social protection kan wali lead gareysay hay-adan grado marka madii saas gudigiya registration hadii waan gidiyeen unina daatidi aan daani deertay gudii wali aan bilaawnay lacag safety net kaasoo qusay ayaalkaas oo qaabkaas ku caawiyaan dhinaca oo protection-ka hanaga soo education-ka ama qaybta nutrition-ka ama qaybta education-ka maamulka badan soo sida nin sheegay walaalkii uu horyaalka iskuulka adka material-ka u leeska hay material-ka lacag oo smart la lanka shaqo laga nool ba ku saaideey in maantri walaay material iskuulka ka baan yaalkii uu ka gadaa ama ka soobsada kudib maamulki ka capacity building badan la si capacity building kaas oo trainyalka saabsan yaan qusayaan ee oo trainyalka soo qusayaan in iyalka lan jirdan lan baahdan lan jukayna oo la kanaga iskuulaadka barbardan la saaxay meel oo lo kolo high fault majority ya ku mid hayeen iyalka naftir iyo seminaran qaas jireen oo leero life skill training oo qusay iyalka le oo lan qobda jir heliyalka oo fasaxay leen ilaaki oo fasaxay leen ku mid ah jimaay khamis iyo iskuul dhigadaan xilliga kale iskuulka dhigadaan tolan ku mashquulnaa inta oo xilliga oo fasaxay leen iskuulka
life skill training kaas inta la baro midii kale gudiga hata way lahay seminar kale oo kumid ee mashruuc NCSSP lab iyo fahmaya ujeedooyinka uu leeyahay iyo faa'iidada uu soo leeyahay bulshada dhaxdiisa ee uu yoonu ku toobarnay qayb kale oo noo jirtay jar right club leero oo yoona yaalka lan ka tiri gal yaalka oo maamuyinka dhalin oo kaam ka degan oo sidii qaam target gareysan ah yaalka wali lugu saaciyay yoona toobar yaalkaas madalisi ku dib recreational alaab uu ka dhileen iyo ka babaashan ka madadaaleen hilu iyo school ka free ee yaalka wali baar lan sameeyay goob oo child friendly space leero ama goob to yaalka ka dhileen yaalan sameeyni isbees kaas oo nadiif oo yoona walan ka diiran capacity building kaasi oo yaalka lan ka tiri galay maamuyn kaasi oo si dib iyo gudiyan oo kaamka noo kala shaqeeyay madiuna seeni ku baada mashruucii wali ba bulshada madiuna seena noo sheegay in ni faa'iideen miso nin qora maayna in waa mashruuc bilaawday walaayo ku filday hatta waqti haadir kan faa'iido ama faa'iidoos mashruuc li impact uu samay inno nin ku faalayaan wala ku mid ahay in madii or mashruucan yar kale ma weelo kaan laakiin hadda wala aan aqoon ahaan uni aqoon ku kororsanay sanad iyo siyaad bilood ku dib mashruuc ugu wajishay koowaad oo gabagabo ka dhaw may kula kulameen 800 qoys oo ku faa'iideysatay in deeray sidii lan qorshay baasada han dhiyaasi kamareena walaagi lan qorshay sidaas ay ku faa'iideysadeen tababar dhini kasta oo qusay dhiniga uu laada waalidiinta iyo gudiyada qaar kumid ah dadka ku faa'iideysaday ku waramay arantum mashruucii isngani tempo li for aan u laadayn ku faa'iideysini wala isngani sidan bogol ki bisagal ee aan ku faa'iide u laadayn uu oo aan heli sidan bogol ki bisagal san mahadsanna wala ay un gaadadaani mani yaraan barakaay barakaay sin u laadayn iskoolki jeesini u laadayno walaan walaay un fadaan sidii un horti hayni isoo ku roon anagani hadda ba ogladayni un isbarani eedi eedan mahadsantii keda walaay tumman isiyad bulood maayna walaay isna siiben tumman isiyad ki bulood ee afar tumne nin ku wal walna nin ka dadari mahadsantii boolkii bisaga sidii horti unan hadlaani yaalka intumaani anin tumo hayna halkii eedi eedin feeyday marka yaalka tabay la talada mal tumo safaylo haalcho dadoo ii safn minus yana samanaar badan iyalka qusayaan yana siyan mar maamuyn ka lan qobaday mad iyalka lan qobaday marna gudiga lan qobaday bal kale isla saabtan guud nu ku helnay madaxda anoo isla saabtan ma bajare gudi sadiida kam oo mashruuc kun ku faa'iideysatay la ku xuli oo min sagaal xubnood ee gudugu ya ujeedada lan dhismay bahaytay intii hay'adda safda jildaran iyo hay'adda gareedo kula shaqeeyaan sidii bulshada lanka tira gali usa in deeri lahay mashruuc ugu qaar kumida yaniin ku sheekay waltarka mashruuc ugu daryeel bulsho oo aan dhugle awlaada gudiga CWC kaamka dulmadiid mashruuca nin shanti safda jilran iyo gareedo si saata si muuqata san raay tan gadaalkay goronka kiyaala way baniin dhisay hay'adda safda jilran iyo gareedo iyo niskaashada tankela faa'iidadiin meelni sid way buwaa anti waalidiintii way gelin la qabada iyalkina wala bar gaar ahaan beesad way beeso oo $20 ride leniin kordhi $40 leniin ka dhaki beesad isku yaraayt laakiin faa'iido badan lahayd tii faa'iido way kumadaha anti iyalkii waalidiintii wala bar haytan kale awlaad si goona ninka taageeraasi goroon ninka dhasti dar sports sanin shanti way kala nin shanti alaab yarad oo sida banooniga ciyaal kargo haragal ka boodo iyo walbadan oo lamad ay hata meelana goobo korne nin shanti wan eedi eedan ku mahadnaqaan wali bajaran tawbaro oo meenana isoo maamooyinka la siiyo iyaalsho on ku reeban dhibaatooyinkaas oo meenana isoo eed halistan iyo on ku hortagan tawbaro la siiyo jaran si on fahma iyaalsho muhiimad iyo on leeyin maadaama onoga si kastaba muhiimadkiin leeyin laakiin dhibaatooyinka meelo ku deeras iyo ma aragaa markii la shaqeeyo li aragaa
لكن أرجع هذا ده أنفرمي أو برنامج كاسوب ولي بان أرجع ننتقد حال سنجيون أو قاعدين جرين هذا من رئيس يالو أو قبل دواتو كديرين ميلا أو لأري أو شيء من رئيس يقول هك ديرين لأري هذا جرين ولي بجرين أنو نفطر كأن تبرني قاضي أو يا من رئيس حكومة إتب من رئيس إنتي أنا هذا فقارك هذا لك أنا هذا ميلا رئيس أنا سرنو بحكومة إتب مشروع عن هذا وحيال بان كفان مايكو مدة واجي مشروعان ينقايد ده تندوليا له هين هندول أملا وان شلوغان مركن هدو حيال بلان كفاني تبر بلان اني قوضي او متعلم بلان حقوباتي لان جام بيوس جي كورو المفين سنان كل هدي ده والان فين سنين لانه قد دي كال ايه ده والان فين سنين الحمد لله تاسبان عميله هشانيو ماي سوابتين اسكولا ماي اسكولاها الهو كسوكا مشروع عن دكتوري كمدة سيف يجري الكاش ده. سكول كون وايدي هرم معنا هلي دي لبلاوي انت دتيو مر مجرتي رول منتجيس معنا ان شاء الله مر كوراي مر مجرتي ان شاء الله هو دكريس السمي هلي دي او كورونا فيروسكي يو سكول كمان ان شاء الله رول منتجي هوس جرا او ايدي جرادي يا برامشكن أو لهراو CSB يا أو باتناك يين غريدي يوسف يا إسكول كهديري وعجلين بدن يسمعي بلشيدة كوحي بدنو أو سد جام بيوس أو كلاس أو بي وعجلين بدن معلمين تي يا مملا يا بلشيدة جيبوا شاشل دنيا لينقابدي أو قابك إسكول شو إيو معنا إن شاء بلشيدة نرلا هانج قاب هانج لين هر مري لهاي هذا ما يرى كورونا هنا والبيئة إسكو بدلي هلي دي كورونا فيروس كم كسامين كويل إسكول كو إنفول من تيجي إيد معنا إن شاء الله سنك دي هذا ميل فعلا مرهاي كم ليرو ده وذاك MCH كم يبكي على ها ADC أما هريرة كذي وميلون لنكسو بكي على MCH كوي بوا ما يبقاو ذي ها شقوي إيد بدن دتك MCH ككلية أو هذا شقيو أو سيفولي شقيو MCH كم meel way boodad badan ee meeni hareereysan kaamam eedan badan kaamatay oo ku faa'iideysto MCH ka waxyaabaha oo qowdow ama meel ila access ku qowdow ku faa'iideysto meeba kumide kaamka leeraw ADC2 idaalwaan 11 Janay basma arka shabeelo ta OBD meeba ku faa'iideysdaayeen dad badan wali oo ado over 5 buku wiin shan sin buku wiin ku faa'iideysdaayeen shantisin intii ku wiin dad illa dad waayele iska jaro koran marka saasan shaqeeyaan tan kale qaybtaan had isbishal yahan ka shaqeeyo way buu aan hada gareedamay baan haamil waayfan aha bay baan qaabilsana qaybto reproductive kan qaabilsana qaybta sadda meel inshal biye ANC BNC iyo delivery ANC way buu aha maamudi uurka leh from conception madii uurku lahaas up to iyo ku dhalaas oo delivery ga way la socda kaaran soo biye meel raay meel yaale daawooyin badan oo maamooyinka mustali oo meeloon say anemia badan anemia tii anagada am UTI waxyaaba badan oo ka ubaadeen badan yiin marka daawooyin badan oo feer iyo yaalan tan lamaad way buu maamada meen baahanta TT vaccine antilasi protection ahaan antilasi meel raay cudur badan waxyaaba badan kooy koran marka meel raay TT ni biyana maamooyinka siyaana TT tankal BNC program BNC inay buu bustanatal care leere bustanatal care way buu maamada madiy dhal markay san dhal up to 6 weeks encourage BNC maamadii way buu meen baahada kortay mar markuu say maamadii oo birmi oo etse hobiel ya dhal daawooyin aan baahada kortay maamooyinka qaar may leeray bleeding soo bi koran ama wala leeraw may leeray mustabartam hemorrhage أني من هذا كرام ولا أصدقه كله تعالى. عبد القادر علي محمد ما يبغى قدوميه هاد قحطيج بركة عيالك دولة جبلات ككونفور جلبات ما يبقى رها إن للدرارة يكرمر مشروع وين يكهاين كامم ككو دراري هاديو يهمبتي إن سدي لنك ترى قال إن قول يسدي مشروع جا. حفيز كقدي قحطيج بركة عيالك دولة جبلات كونفور جلبات وحو حقيقينا يا إن لما عن هوليه لو قط لجلي ayuu hirgelin sidii loogu talagalay hadaba waxa markii hore la siinayay 300 qoys $20 markii dambana waxa loogu bedelay qofkeeba $40 taasoo aan ku xaqiijinay
لصعدك يا كورميريستا أو لها جد أو جدك أو خبرنا عيو كواسو كورمير أو سميي كامن كاسي مركي ورئيسي الله يا شينا أي هو شاسي أي قلنا عدي سري لو ترجلي تاسو أو إذا سيف يجريدا وذا شقيان أي كده حيسو حفيز كجدك خوتي بركة عياش دولة جولات ككونفور قلبت إدمان هي أذاها أي قصيصة مامل قبل يدكمو إدمان هي أذاها إنستيوشنسك وذا شقين تأي وذا اللي يهين عدن أو أي أولا شقيان سي سيمن تاسو أنيان عن مركان هاي وحقبت كودي وحقبت كودي كومكو باي كليا إنتان وحيابا بضن يحري أي وقبتين نويجران وحيابا بضن حقيجين نويجران وحانا أن تاسكو لرجلين إن مشاريع ذا النوع يذن وكراء إن دتك وعطسي لاب بديو سي أصوب بحذو سر أخادي تيايسن ودتك أي كجفاء إذا سنة أيان وحيابها أي مدة دير أي قصة عتي وحن رجينا إن مشروع عني أو لو جوسي كرديو وقتي سي أهلان فرصة ديرية أو أكون كرر سي أقول نغنيسو أقول تودي تاسوي كأم في عدونتو مستقبل كإسراء أخادي دا قرات كودي وحبرش ينيق الدولة قبلات كونفور قلبات قيبيك هايتي انتي مشروعك داريال بولشقون لقل أولادو سجولة يسداء حي إذا هسما فالك مرقول بأمه نغانا لانكي جيك بكيرو شعبك أنك داغ ولو أهن لان والبضن ليبيا لمدئي كان والبضن ليبيا ونقوية مركا ولي جري شرر او مال راي بدن او لقو بدي جري قابك برشيد والان كفا ايدي سيدين يوهن بان اكاين قدي لنسامي برنامج كاسي انت بدن ماي تارجت كساري اي لبيغ غار هان هتن اي لبيغ دون ما هاينه سيد كاما مال راي يهو كساري كام كامو اي دي سي تو يو ودجر فور يو دول مديد مركا ولي وها كام كاسي شعب كي كدغن هاي دون ولن ويري ان تبلو دويو برنامج كان هكو فايدي سيداين يه باندكا وهيالي يو هكو بردين ونونو قوب جوغا هايني مركاسي هتن اني هي ادي ولا هتن مداس لسامي كرو كالالك كرد يكر يتالو كرد يبني مركا ايدي هديبتي يو ايدي مالا رايفان فضو دايتي بقن مهن نغان مركا ولي لنا السادة هاتو مدد ايدا او هي ادكست ولا يسامي ورهان الشعب كين قبض فضي مسؤولكي مسؤولين تي دالك اتين هان نيل أرقى مثلا نيل أغاد الليهر والإيد مهيم من أو مركا إن شاء الله داتكي هول وذي ندهايان إيو مسؤولين تي أو لمدا سيئدود بان مهن نغان أغا سميالك وزارة دول برشادة إيو قرقاركي إيو مارين تمسيبوين كدولت قبلات كونفور قلبات ميبا كأمانا نها إيدو سيف ذا جيل دران إيو لبا قريدو قرشيو كفيل أويو أنسو بيان مشروعوغن iyo sidii bulshada lan ka taragalay usan deeri heeraha grado iyo safe children kuwaas oo inta badan waxbarashada noo kala shaqeeyeen sigar maalinta tan aan ku hadalahay waxyaabaha lan ka soo oo protection ka ah kaas oo social protection ah kaas oo aid muhiim ah ka ah qayb ka mid ah waxbarashada waxbarashada naftiiba ma ka mid ah ta protection haddii la si lan ka waxbarasho yab may baan etaha social protection sadradii yab may banow caawiyayna tobarada macallimiinta iyo waalidiinta oo ccd walaalanka soo community education committee sigar hay'adoon mayno caawiyayna iskuuladan ana haddo hoosi iyo oo lagu fado in la deere guud ahaan la ka buru aragsanaada in oo lankasta ama muwaadin kasta ama arday kasta soo si safe usu walan ka barad iyo lagu taxdiro goobaha waxbarashada is madaasay aan ka baho iyo lagu taxdiro eridaas amniga ama security iyo safety oo goobtu soo walan ka barado environmental kasta marka lanka hadii isu untaas dhan control hela waxbarashada isna hela marka dambe may badeeray meel isku filnaasho oo usu ansurta galaasa إني والكستو أو والأندبوك دمبا كوفيج كنتي مشروع أسوليها مشروع أو إن
لكفولي أي أفر أي سد أي دي بي أو لشال أرهود المديد وذجر إي أي دي سي أن وانولي هاي هي مشروع أو كنتي لكتلة جلي أن وزارة إسلام كان نمل رئيس ولي كوكيب قال نهيه أن دقيسي كسابسن أن public hearing session أو بلشيد إلني سكويري أو باهيدي أو إلو بيدياي وزارة سركالك أو أنقابل سنة أرمها مارين تمسيبو ينك يو كوكيب قالي marka runtii mashruucaas een hay'adigu fili iyo meel dadkii donor ka hayay oo dhaqaalaha dhibe banka ma hadagaan gaar ahaan gareeda iyo save the children agaasimiga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Suufi Aadan iyo kuwarme doorka wasaaradda iyo kulaha ay tii mashruucu u soo na rajay anti sanado haddareer iyo rajayeen anti la deersi doona deegaanada kale ee Koonfur Galbeed barnaamijka ay ku hadalana CSSB or save the children from grace greedena implementation bias iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isku wada shaqeeyeen een references me may bua een barnaamij laka kaalmeyo oo ama social protection ama arrimaha bulshada oo laga kaalmeyo dadka ayaalka 5 sano ka hooseeya haysadaan een may ku soo dhahan magaalada Baydhabo een sasoo kala may caawiyay saddex IDB camps ya caawiya sidii social IDC 2 iyo wadajir 4 iyo dulmadid oo ka yaala magaalada Baydhabo een barnaamijkan saddex boqol oo qos iyo kalmeey een meel ku talagalay intii qoyska bilowatan dollar la siin een waqtiga dambe hadda kordhi $40 ya la deersi een barnaamij ma hayay aad dadkii sidii scam aad ku faa'iideen een dadka ciyaalka dhalimay in baahan yiin intii walkaalmay ho iskoolaad si ciyaalka ka seedo lahaayeen iyo in baahan yiin sadartii een saf iyo credo iyo guud ahaan dawladda Koonfur Galbeed gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo bulshada oo mandate si ay ku wada shaqeeyaan barnaamijkaas barnaamij aad linka guuleysiiyo een may rajeyna insha Allah mustaqbalka intii la kordhiyo een sadiida kaamil ku kordhiyo dadka tiradeena la kordhiyo een degmooyinka kale oo Koonfur Galbeed no la deersiyo sida san koor gabtan Koonfur Galbeed tumisiyad degmiyo ku koobanto tumisiyad kas degmo een may rajeyna markan intii oo wali markaas la deeri karo la deersiyo intan ka dhabadan een grade itself no aid ida mahadsanin barnaamijkan ono ku wada shaqeynay CSSB ee marjeena insha Allah sanadka dambe intii la kordhiyo waxyaalo badan insha Allah maba meeloon in ka dhamaaday dokumenti ka saabsanay mashruuca daryeel bulsho oo aan dhugle awlaada kaasoo ay ku wada shaqeeyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ado shalay Save the Children iyo Gareedo